بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن او ونكسان دا وضيال هالكن وجنال كنحور كورار كان كلنا يوتيوب كواحد كسر باتان برامشورات كان قضبادا وقوة وين يعان دا وضيال اذي كوكوسو قدبي دونانا برامشورات كان وحاكم من نقونا ايا مريحان او شيغين وسن مسؤول كاهين وحا او فلا ما او سميو مدحينا مدحليت كي صور رمادية سماري محمد عبد الله فرماجو هدبا محمد عبد الله فرماجو مدحينا مدحليت كي صور رمادية وحا او كسو جدا جفادا مريحان مريحان وقتي كان وحا ايكو ولا عسن تاي تلابوين كاقالدان او قادة يو مدحينا فرماجو هال كان ايا داود يالي دي كوغوسو قد بيدونا جفادا وكال ليسا تلابوين كي وقودن بيه او مدحينا فرماجو قادي السلام عليكم شيخ إني سنة قاضي كرنا مسؤولية وح وصمي يوم دحين فرماجو قضى بدأ كلام عن ضو ذي الكسو قادن دوننا برامشرات كنا وحكم من قنية سيدا خلاف كود حيوم دحين فرماجي رئيس الوزراء الرابل أسامي رقالها وطن كصمالية قضى بدورها يان ضو ذي الذكاء النوارين تاسي كجرا السلام عليكم سنة كوجد آمن هل كان يان ضو ذي الذكاء الكسو قد بدون نافا فاينكو آدن وح ورقالها صمالية كبدري halkaan ayaan daawad yaal idin kugu soo gudbi doonaa qaabka ama wadada oo khilaafka farmaajiye Roble u saameeyay dhaqaalaha Soomaaliya qodobada kale aan daawad yaal ku soo qaadan doonana barnaamijyadkeena waxa ka mid noqonaya eheelada dadkii ay laayeen ciidanka AMISOM oo ku dhawaaqay in hadda ay weerarayaan xerada ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM hadaba halkaan ayaa daawad yaal idin kugu soo gudbi doonaa warar intaasii ku jira wararkii ugu dambeeyay faafayna ka soo baxay qarax ka dhacay degmada Markay ee gobolka Shabeelada Hoose qasaaraha qaraxaasi uu reebayna waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadiyaal aan idin kugu soo gudbi doono barnaamijyadkeena qodobadaas ayaan idin faaqidi doonaa oo halkan idin kugu soo gudbi doonaa daawadiyaal hayeeshay intaanan faafaynta ama faaqidada qodobadaasi u guda gelin waxaan daawada ka codsanayaa inaad muqaalkan like saarto la wadaagto asxaabtaada adigoo subscribe ino saaray channelka oo furan ayay gambalaalka si durbadii baad u heshay muqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawada muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo komentiga aragtidaada ay nagu la wadaag markana daawada waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka soo daawatay oo intaas ka sii faafaxsan anigoo ku bilaabaya beesha Mareexaan ayaa sheegtay inaysan mas'uul ka ahayn waxa uu falo ama uu sameeyo madaxweynaha mudaxleedkiisu uu dhamaaday Soomaaliya Maxamed Cabdiilaahi Farmaajo nabadon abdulwali abdullahi maxamuud oo ah afayeenka golaha ay ka talinta jubaland oo ka soo jeeda beesha mareexaan ayaa sheegay in beeshiisu aysan mas'uul ka ahayn wixii uu geysto madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo oo hadda khilaaf adag uu kala dhaxayo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ugu horeen nabadonka ayaa umada soomaaliyeed uga mahadceliye dulqaadka ay muujiyeen intii uu xukunka joogay madaxweynaha farmaajo oo nin fashilmay uu ku tilmaamay annaga beesheena mareexaan waxaan degnaa gobolada Gedo iyo Galgaduud 30 sano ka hor markii dadka Soomaaliyeed isugu tageen oo eriyeen madaxweyne Maxamed Siyaad uqdadii naga shee waxay naga baxday markii Maxamed Cabdiilaahi Farmaajo la doortay ee Soomaali yar iyo weyn ay gacmo iyo qalbi furan ku soo dhaweeyay ay yiri nabadon Cabdiweli Cabdullaahi wuxuu idin kugu abaalguday sidii aan kugu lisay iguma aadan hanbayn ee Soomaaliyeey naga raali ahaada annaga hal qarni oo hadda kidiba ninkii uqdad dambe idin qaada nagama dhalan ayuu yiri nabadoonka ayaa soo jeediyay in dhigaha laga fureysto farmaajo oo dadku ay doorashada xooga saaraan iyagoo garab istaagaya ra'iisul wasaaraha asaga iyo xumaanta uu goobayo halkooda go'doon ha ku ahaadeen dawladnimada yar in uu na dhaafiyo raba yaa la garab siinin farmaajo ayuu hadalkiisa ku sii daray sidoo kale nabadon cabdiweli ayaa sheegay in dadka soomaaliyeed ay mar dhow ku baraarugeen hagaardaamada madaxweyne farmaajo balse reer jubaland uu ku bilaabay isagoo hal sano joogin xukunka ugu dambeyntii nabadoonka ayaa cadaalad u rajeeyay ekraan taaliil faarax xukun faashil ah ma raago ee dulqaata soomaaliyeey alla nama mooge ayuu yiri nabadoonka geeska kalena daawadayaal hadeen eegno sidee ayuu khilaafka u dhexeeyay madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare roble u saameeyay dhaqaalaha dalka soomaaliya iyadoo ay haatana ka sii dareyso xiisadda siyaasadeed ee ka taagan villa soomaaliya ayaa haddana khilaafka u dhexeeya madaxweynaha mudaxleedkiisu uu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdiilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble wuxuu saameyn ku yeeshay dhaqaalaha dalka ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho gaar ahaan kuwa sanadihii ugu dambeeyay sameeyay maalgashiga xoogan
ayaa haatan walaac ka muujinaya xaaladaha soo kordhay iyo isqabqabsiga siyaasadeed ee u dhaxeeya labada mas'uul ee ugu sareysa dowladda. Sidoo kale ganacsatada ayaa sheegay in khilaafkan u horseedi karo burbur dhaqaale oo soo wajaha maadaama Soomaaliya ay haatan ku jirto xaalad hubanti la'aan ah. Cabdi Fitaax Qaydanle oo ka mid ah ganacsatada Muqdisho isla markaana maamulaha mid ka mid ah carwooyinka waaweyn ee ku yaala caasimadda ayaa sheegay in hoos u dhacay dhaqaalahooda iyo sidoo kale wax iibsiga badnaa sabab la xiriira khilaafka dalka ka jira. Markii isqabqabsiga uu bilowday, hoos ayuu u dhacay dhaqaalihii iyo wax iibsigii badnaa uu yaraaday, maxaa yeelay dad badanaa cabsi qabo lacagahoodii akoonada ku haya ama la baxayo, ayuu yiri Cabdi Fitaax Qaydanle oo u waramay idaacadda VOA-da. Waxaa kale oo intaasi ku daray, annaga waxaan cabsi ka qabnaa haddii uu isqabqabsiga bato oo colaadihii iyo dagaaladii soo laabtaan inuu kala carar imaado oo shaqo abuurkii iyo maalgelinta aan sameynay ay halbacaad lagu liso ay noqoto, ayuu sidoo kale yiri. Dhinaca kale, waxaa aad u yaraaday alaabihii kala duwanaa ee laga keeni jiray dalka dibaddiisa sida elektroniga, waxaana ganacsatadu ay ka walaacsan yihiin xiisadda taagan. Walaac bay igu haysaa inaan lacag fara badan u diro, haddana alaab keeno iyadoo isqabqabsigu jiro, markastana ay wax dhici karaan, ayuu yiri ganacsade kale oo jooga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad hubanti la'aan ah, waxaana wax waliba ay isbedeleen markii ay iskhilaafeen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Roble oo isku qabtay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Dhanka kalena daawadayaal adeen eegna ehelada dadkii ay laayeen ciidanka AMISOM ayaa ku dhawaaqay in xadda ay weerari doonaan xerada AMISOM. Ehelada dadkii beeraleyda ahaa ee ciidanka AMISOM ay ku laayeen deegaanka Gulweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo saaray go'aan cusub kadib 43 maalmood oo banaanbaxyo toos ah ay ka wadeen gobollada Shabeellooyinka iyo sidoo kale Banaadir. Xuseen Cismaan Waasuge waa afhayeenka beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay hadda go'aansadeen in gacmahooda ay cadaaladda ku raadsadaan oo la dagaalamaan ciidanka Uganda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. 8 qof ayaa nagala dilay, hadda waxaan diyaar u nahay inaan u aarno dadkeenii oo cadaaladda aan gacmaheenna ku raadsano, kalama naqaano AMISOM, laakiin 8 ka mid ah ayaan u dilaynaa, ayuu yiri Xuseen Waasuge. Waxa uu sheegay inay la kulmeen saraakiisha AMISOM 19-kii bishan oo ay u qabteen 3 maalmood inay jawaab uga helaan, balse AMISOM ay ka codsatay 7 maalmood oo ku eg maalinka Sabtida ee soo socota ee 25-ka bishan Sebtembar 2021. Maalinta xadda ah, beeraleydu waxay u ballansan yihiin inay galaan xerada AMISOM ee Gulweyn haddii aan jawaab ka weyno. Ugu dambeyn Sabtiga waan dagaalamaynaa, gacanteenna ayaan ku raadsan doonaa cadaaladda, ayuu yiri. Xuseen Waasuge wuxuu intaasi ku sii daray, waxaan naga go'an in dadkeenii na xasuuqay aan ka argudanno. Beeraleydu ma aha dad hubaysan, laakiin markii 500 oo qof aan xerada ku galno oo 100 naga midihii ay dilaan, inta kalena ay qoryaha la qabsato, sidaas ayaan rajaynaynaa inaan ku layno Ilaahay haddii uu idmo. Waxa uu sheegay in AMISOM ka warqabto caradooda iyo sidoo kaleba culayska ay arrintan ku reebtay dowladda Soomaaliya guud ahaan shacabka iyo culimada Soomaaliyeed. Waxaan u xaqiijinaynaa in ay naga go'an tahay inaan dagaalanno cadaalad aan ahayn, inaan 8 askari oo Ugandese ah aan dilno kuma qanceyno, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Sidoo kale afhayeenka beeraleyda Shabeellaha Hoose waxa uu sheegay in maalinka axadda ee 26-ka bishan ay ka go'an tahay in ay dhammaadaan, isagoo ugu baaqay ciddii gacan siin karta inay degdeg ula soo gaarto garab istaageeda. 48 cisho ee lasoo dhaafay waxaa qaboojiye ku jiray oo weli ku jira meydadka dadkii ee AMISOM ku leysay Gulweyn, kuwaas oo eheladoodu ay wacad ku mareen in aan la aasi doonin ilaa loo helo cid loo aaso ama lala aaso. Ugu dambeyn daawadayaal, hadeen eegno wararkii ugu dambeeyay faahfaahina laga helayo qarax ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta uu qarax ka dhacay bartamaha magaalada Marka ee xarunta gobolkaasi. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay garaashka cawaale oo ku yaala agagaarka saldhigga booliiska ee magaalada Marka. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in qaraxa kadib ay rasaas fureen ciidamada ammaanka oo goobta gaaray, kuwaasi oo haatan bilaabay baaris la xiriirta dhacdadaasi.
وراك ايا انتا سكوسي درايا ان قارح او جيسي قصاري سكوتشرا دمشي داوع بالسوى حاولي سعودة باريتاني وضان هي اذا امانك سيدي حقي جياني لو وريدي لغو كرسوني وحا قارحا نكود انت مرحوم لغو مقعابي جري سعيد جلبو ايو سيدو كالنينكي ديارين يمينة دا قارح دي حالة دا ياولي ادو كاسن وحا نقارحا نو سامي دقدقاق حافظ دا ودجير وماشا اي وحا كردعين أمان كدق مدى مركا أي مدوين كي لصورة في أهمد دقن وحانا كهول قلعي ذا مدى ملتريقة إيا كوة نبض سوغيد دا إدولة دا فدرال كي سوماليا قدانا دا وضيال وينيقين تابرام شرائد كجنرال كنوحر كوراك يانكولانا يوتيوبك مقال كالاقي نوصر سبسكرايب نوصر جنرال كفرق قمبلال كسيدور بدي بعضو يشم مقالة دا نال كان سوغي لنو التواصيح فعاد الوقت بيه كومنتيقة راكتدا دا ينقوله وذاك تاني برامش كان ناكي سكرين تادي بسوغو كل مدونو نبض قليو